Oh, waxani waa maxay qoraalkan? Qoraalkan ku saabsan guditaanka dumarka. Waynu ka hortagi karnaa ogaysiis ku saabsan waalidiinta iyo dumarka uu gudniinku waxyeeleeyay. Haa, dhammaan waynu ognahay ama waxaan ka xasuustaa hadalladii ayeydii ee ahaa gabdhaha aan la gudin qiimo ma laha. Gabadh la qabo ma noqoto oo guri jooga. Haa, ma tahay arrin daayarta qarnigan? Wax maynooga sheegeen. Sharciga mawaafaqsan tahay. Caafimaadka khatar ma ku tahay? Waxaan la yaabay waxa ay dhakhtaradu ka yidhaahdeen arrintan waxa ay diimuhu ka qabaan hadday tahay Kristaanka ama Muslimka. Gudniinka waa ka mamnuuc Swisska, wuxuu ka horjeeda xaquuqda bini'aadamka. Waa dhaawac dumarka jidhkooda iyo caafimaadkooda la gaadhsiinayo. Wuxuu ku saabsan yahay bini'aadan daro iyo yaasida dumarka iyo hablaha yaryar. Wuxuu yahay dhaqan xun aanan rabin inaan u dulqaadano, unsa dulqaadan karaynin dalka Swisska. Waxaan u baahanahay wax kasta oo lagaga hortegi karo aanu sameyno si aan u badbaadino dumarkan iyo hablaha dhaqankan dhaawacayo jidhkoodii iyo naftoodiiba. Aniga ahaan qof dumar ah oo wadani Swisska ah, waa arrin ii muhiim ah. Waxaan ku faraxsanahay in sanadkii hore baarlamaanku uu ansixiyay sharci cusub oo maxkamadda dembigu ay ku mamnuucayaan dhaqanka noocan ah. Guditaanka noocan ah waa dembi qofka lagu qaadi karayo dalka Swisska, xitaa haddii ay meel kale lagu soo sameeyo. Waanu ognahay in taasi ayna ku filnayn. Haddaanu rabno inaanu joojino guditaanka dumarka waddankeena iyo adduunka oo dhan, waa in qof kasta laga wargeliyo arrintan, laga hadlo oo la fahamsiiyo dadka inay guditaanku uu yahay dembi laga gelayo dumarka iyo hablaha oo u baahan in la joojiyo. Subax wanaagsan, maxaan ku qaban karaa? Xanuun baan dareemayaa, waxaan u maleynayaa waa wax laygu sameeyay markaan yaraa. Waan fahmay. Sidaan u fahmay waxa weeyaan xanuunkan muddo dheer ayuu ku soo hayay. Saas miya? Waxaad ii sheegtay inay tahay wax lagugu soo sameeyay markaad inan yar aad ahayd. Longa? Waxa lagugu sameeyay waa gudniinka dumarka, ma garan karo inaad ka akhrisatay meel. Waxay badana sameeyaan caruurnimadiiba xibnahan dabada la jaray. Markaasaa meeshan ama daloolkan iyo daloolkan sare oo kaadidu ka soo baxaysay ayaa badana la isku tolaa. Marka waxaan sameyn doonaa, waxaan eegi doonaa meeshan si aan u arko guditaanka nooca lagu sameeyey noocu yahay. Markaanu taa sameyno ayaanu ka wada hadli doonaa guud ahaan waxaanu si sameyn doono. Khatarta guditaanka waxaa ka mid ah in kintirka la jaro wuxuuna yahay xibin muhiim u ah isu taga. Khatarta kale waxa weeyaan waad aragtaa daloolkan waa meesha ay kaadidu ka soo baxayso. Haddii halkan la xulo, waxay khatar u tahay inaan taayar maadaama ayna kaaji karaynin, waxay ku keeni kartaa dhimasho. Marmarka qaarkood waxaad aragtaa meesha ay saxaradu ka soo baxayso aad bay ugu dhowdahay meesha. Marka halkaas dhaawacu soo gaari karaa wuxuuna keeni karaa inuu qofku infection halka qaado. Waxaa dhici kara oo kale in xibnaha meeshan u dhow oo dhan ay dhaawac gaadhaan. Taasi waxay keenaysaa qofka dumarka inay kaadidii iyo saxaradu ka socoto. Badanaa meeshan dhibaatada u weyn ee xanuunka keena waxa weeyaan xibnaha marka hore la dhaawacay. Xibnaha dhaawacsan maaha xibnaha kale oo kale, waxay keenaan inay isku dhegaan ama ay isku soo noqdaan, taas oo xanuun badan marka la isu tagayo keenaya. Haddana
intan hadii la jaro waxay keenin kartaa infection jirka oo dhan taasoo marmarka qarkood habluhu u dhinta sa darted waxaan gudniinka u arkaa marxalad hablaha la soo marin marnaba sida kale marka aad uur yeelatid marka hore way ku adag tahay dumarka qarkood inay uur yeeshaan gudniinka awgeed ta kale marka ilmuhu u dhalanayo meeshan oo dhan sidii loogu talagalay maaha waxay ka dhigan tahay ilmihi meeshii nabar ku bogsaday marmarka qarkood si fudud uma soo dhalanayo marka waxa fiican inaad hadda halkan timaadid wargelin aad heshid waxana muhiim ah in aad marka aad uur yeelatid aad dhaqtar ka aragtid arimaha si fiican aad uga wada hadashaan hadii ay muhiim tahay qof turjubaana inuu ku soo raaco qofka turjubaanka waxay noqon kartaa saaxiibada amba isbitaalka ayaa ku qaban kara waxay aad muhiim u tahay inaad fahantid waxaan ku sheegayno waxaan taas u sameeyneyno marka aan kula hadleyno ama kala hadleyno habka aad u dhali doontid marka aad u riyeelatid si aad u fahantid marxaladaha meesha yaala Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's a great aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadaanahay imaamka xarunta islaamka been inaan astaan ama fikir idinka siiyo ama u sharaxo xiriirka ka dhexeeya islaamka iyo gudniinka dumarka FGM markaad eegtid islaamka shuqul kuma laha waxaan aad u hubaa in wax badan oo islaamka shuqul ku lahayn laga soo qaatay dhaqanka dadkana loogu sheegay diin laakiin hadii aad tiraahdo FGM waa xad gudub imaamada dadka saxda ah dhakhaatiirta midnaba kama hortagi karo waayo waa arrin ka baxsan bini'aadamnimada magacaygu waa Pastor Charles Chris Coffman's Minister oo Biil ah anigu waxaan halkan u joogaa inaan idiin fahansiiyo in gudniinka loo doortay ragga ee dumarka maaha taasina waa sababta meel la'aanay uga qornayn Bible-ka laga bilaabo Genesis ilaa Revelation in dumarka marxaladan soo maraan dumarka lama ogola in la gudo waayo waxay ka hor imanaysaa hadalka Ilaahay waxay ka hor imanaysaa xukunkiisa iyo awoodiisa ma ogtahay inaan aamina iskuulka imaaneyni wax kasta way iska dhaaftay aamina iskuulka mar dambe imaan mayso maxay iskuulka mar dambe u imaan weyday waxay go'aansatay inay wax kasta iska dhaafto warba la isla dhexmaraya in la guday tan iyo markaana ayna waxba dareemaynin oo lumisay kalsoonidii iyo wax waliba ka waran yaa macquul maaha ma ogtaa inaan aniga lay gudin maya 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 suk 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 aniga lay ma gudin macquul maaha ma gudni waalidkayba go'aansaday inayna i gudin sababta naag in la gudo micna uma laha dhinacooda waxay uga dhigan tahay naagta gudan inay nolol naagnima ku noolayn naagtaas dhibaato kasta ay dumarku leeyihiin bay qabtaa aniga naagaheena diinta waa sidaas naagta wanaagsan waa in guriga ka shaqaysaa ee caruuro dhashaa waana in la guda si ay nin wanaagsan u hesho sabab in lagu gudo si aad nin wacan u heshid naag wacan aad noqotid ma arko aniga ay eeg toban kun oo raga ma lihi maadaama aanan gudnayn kama dhigna inaan toban kun oo raga leeyahay taas sawir meesha ku jirta maaha su'aal meesha ku jirta maaha laakiin haddii aanad gudnayn kama dhigna inaan nin kale rabin maya haddii aan ninkayga jecelahay waa inaan daacad u noqdaa dhaqankeena waxa la yiraahdaa naagta aan gudnayn gogol dhaaf ee rabta inay sameeyso naag wanaagsan maaha
ما هي الكرتونين وان أكسن ما وافق ثاني تاس وحي كحوران تاي علميقة اي والد كاغو كوغو برباريين يوميش آد كو كورتي آنيقا وح واليبا علميقة ايا كحوران تاي ما ها إن لغو قدو سي آد آمين ونغوتيد ما يا سيدا كالي وإن آن فكرة دينا بدلنا وإن آن وحكس تبدلنا وإن آن أخل إقلنا أدونكا سي او بدلنا ما كسعون كرنو إن آن قوغوينو دمركا حيونو حودا aan hanun iyo jirdil ku sameeyno ma sameeyin karno waa in telefishinada laga hadla si habka wanaagsan dumarka wanaag loogu bedelo anigu shakhsiyan waxaan rajaynayaa haaskayga mustaqbalka inaan la gudin hadii maalin maalmaha kamid ah inaan gabadh aan haysto ama dhalo ma ogolaanayo iyada in la gudo